طيب بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بينا نستعين على امور الدنيا والدين. وغورين واحنا هلكان كسلامينا امده الصوماليات. ما انت وحا هيد مالنتي كوبات عاشورته قدستو هي دقن جليسي سحب صميله اي غودهان ودقن غشاي وحنا ادي اد او بوغادينينا ددك الصوماليات عاشورته بخيي iyo ganacsatada fududeeyay in cashuurta la qaado. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan u joognaa dekedda, waxaan arkaysaan mas-uuliyiintii dowladda ee hawlahan, haday tahay dakhliga iyo amniga iyo maamulka dekeddaba, qaabilsanaa oo dhan ayaa halkan jooga. Waxaa naga tegay taliyihii nabad sugiddo, isna shaqada qayb nagala ahaa. Waxay ka qayb tahay shaqada maanta aan dekedda ka wadnay. hawlihii lagu ballamay ee ganacsatada lagula ballamay ee ahayd in la xoojiyo, la hagaajiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta hawlaha maaraynta maaliyadda iyo maamulka ee arrimaha dekedda iyo dakhliga la xidhiidha. Culaysyadii ay ka cawdeen ama soo gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed sidii loo furdaamin lahaa ayaa qaybtii koowaad maanta in la dhaqangeliyo oo la suuliyo. Aan halkan u nimi runtiina si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay noogu dhammaatay. Xeelaha ugu muhiimsan ee ganacsatadu ka cawdeen ee culayska ku haya runtii habsami u socodka shaqada dekedda ayaa layska warsaday, guud ahaan laysla eegay si loo turxaan bixiyo, looga saaro wax kasta oo keenaya culays shaqo iyo mid dhaqaale labadaba oo ka baxsan hannaanka maaliyadda guud ee dalka. Waxaa kow ka ah arrimaha la xidhiidhay iyo culaysyada ka dhasha container jibinta oo culaysyo iyo cabashooyin ay ka yimaadeen oo sidii loo xallin lahaa meel laysla dhigay had maanta laga bilaabana aanay ka iman ahayn wax culaysa. Culaysyadii dhaqaale ee halkaas lagu tuhunsanaana dhammaantood meesha laga saaray. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo inay yihiin waxyaalaha laga cawday, waxyaalo guun ah oo muddo dheer soo jiray, oan ahayn wax shalay iyo sanad iyo laba sano jiray. Culaysyo 10 sano iyo 15 sano soo jiray weeye, laakiin dowladdu waxay garowsatay inay ganacsatada culays ku yihiin in la qaado wixii container jabina Albayrak oo shirkadda iyo maamulka dekedda iyo customka oo qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa u xil saaran kana shaqaynaya inay shaqada qabtaan ciidamada kala duwan ee bilayska iyo nabad sugidduna arrimahooda amni bay ka gudanayaan. Qof baa maqan ee waxa loo xaniba meesha waa ka saarna. Waxayna muhiima oo cabashada ku jirtay ganacsatada inay ka cabanayeen soo gelidda dekedda iyo qiimaha lagu soo galo ama idiyada lagu daabaco, oo iyadana si fiican markaanu maamulka dekedda la tashanay, la shirnay, laysula afgartay, lana xalliyey, faahfaahinteedana ay bixin doonaan maamulka dekeddu. Iyadana waa war runtii fiican, dadkana berri laga bilaabo warkaasi ganacsatada waa lala wadaagi doonaa iyo dadka dekedda ka shaqeeya oo dhan. Waxaa kaloo iyana muhiima culaysyo kale oo fara badan oo maamulka dekedda la xidhiidha iyo customiska oo shaqooyin kale oo qaab sidii loo fududayn lahaa howlaha shaqada, meel laysugu geyn lahaa howlahooda oo shaqadooda socoto, iyaguna dhowaan insha allahu hirgeli doona si loogu fududeeyo dadka dekedda ka adeeganaya in si fudud oo maxaan ku idhaahdaa aad u hawl yar oo waqtiga ugu hawsha yar ay hawluhu ugu dhammaadaan, hawlo maamul weeye iyagana shaqadooda waa soo gabagaboobi doonta. Culaysyada kale ee cashuurta la xidhiidhay waxaa ka mid ah ee laga soo cawday lacagaha laga qaado dadka ganacsatada ah ee gawaarida rarta ee raba inay alaabtooda magaalada kala baxaan ama ha ka baxaan X-Control Balcad ama X-Control Afgooye oo iyagana lacag laga qaadi jiray. Lacagtaasna waa la kansalay, waa la joojiyey, lacag ma bixinayaan gawaarida ka bixi doona kontaroolladaas. Dowladdu wax lacaga oo ay ka qaadi doontaa ma jiraan. Marka maanta wejigii koowaad arrimaha culaysyada ganacsatada haystay iyo culaysyadaasoo runtiina dee dadka Soomaaliyeed ku dhacaya kama dambaysto, wejigoodii koowaad baan furdaaminay. Wejiyada kale ee ganacsatadu ay ka soo cawdeenna si dhaqsa berri iyo wixii ka dambeeya ayaa iyana qaraaro dowladeed ka soo bixi doonaan. Maalin walba wixii aan xalina dadka waa la wadaagaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa
إن دادك الصومالية دولة دولة قرب استاجان جناح ستدنا أي فضو ديان سدع شورها الله بحنايا دولة دولة قرب استاجو هذه الدوما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.